ganacsade Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliland oo ka qayb galay xaflad magaalada Hargeysa lagu qabtay Sarye Museum oo ah goob lagu kaydiyo taariikhda bulshada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay safar u dhowaan ku tagay waddanka Djibouti sidoo kalena ugu soo maray magaalada Saylac. Dhinaca kale, ganacsade Cali Cumar Guuleed waxa uu hambalyaha u diray aasaasaha xarunta Sarye Museum Mudane Siciid Shukri. Bishii July waxaan tagay Saylac. Archaeologist ma lahayn, dhulkana aad uma aqaan, cirkaana aqaanaanu. Deedna Saylac masjidka qibleteyn iyo Saylici qabrigiisa ayaa soo maray. Bishanna ninaan saaxiibnay hooyadii ayaa Jibuuti ku dhibatay, markaasaan Jibuuti aaskii tegay inaan ka qayb galo mawliidkii. Awal dadka nool ma siyaarin jirin, saan siri war min 57-kii ilaa 20-ka 54-sannood Jibuuti baad imanaysay. Doorkan bal xabaalaa siyaaro asxaabtii ku jirtay oo ku jiraan abowyaday, abtiyaashay, asxaabtaydii ehel badan. Horta safarkaasaan kahay wuxuu sideed qabtay oo ka sheekeeya mar taariikh tagtay tu soo socota iyo inaan la ilaabin wixii dhacay. Waxaan u malaynayay Axmed Xuseen Ciise ahaa Washington DC Holocaust Museum-ka ku yaalla Washington ayuu ii geeyey. Kalandana marka la geliyaad Baqatan waan galay, Istanbulla waan galay, in badan oo kale la waan galay museum-ka. Keenani intuu Siciid qabtay qof Soomaaliyeed oo qabtay ma jiro. Marka in Siciid la taageero oo la saacido wixiisii xooggiisii uu ka shaqaysanayay marna halgan buu ku lumay. Intii kalena taluu geliyay horta Siciid waxa lala qabta. Waxaan kaga baxayaa hadalka Cabdillaahi Askar Allah yarxamo ayaa maalin dagaalada ka sheekeeyey. Waxaan Cabdillaahi dagaalku goormuu dhammaaday wuxuu yidhi, ninkii aad isdisheen markaad ka guulaysato ilaa aad heshiisaan dagaalkii muu dhammaan. Marka waxaan leeyahay war wixii tegeynayaan la iloobin nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badani gaadhay oy teenani aasaastayna ilaahay dhibaatada Soomaaliya ka tulqaado. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysaa dhammaan qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.